furan yahay. Xogeynta oo akhrido warbixinta shir guddoonka cadadan iskana ha la keeno saacadda wixii ka dambeeya qofkii maqan waa maqan yahay. Ujeeddo warbixinta shir guddoonka kalfadhigii 90-aad kalfadhigii 40-aad warbixinada golaha laga hor akhriyey 29-kii bishii 6-aad 2019-kii warbixinta guddiga joogtada waxaana akhriyey mudane axmed ducaale 29-kii bishii 6-aad 2019-kii warbixinta shir guddoonka 7-kii bishii 7-aad 2019-kii warbixintii guddiga deegaanka iyo xeerka macdanta xeerarka guluhu ka dooday kalfadhiga ah waxaynu ka doodnay xeerka ka hortaga maydhista lacagta xeerka xaqsiinta iyo howlgalka ciidamada iyo xeerka macdanta xeerarkii goluhu ansixiyey waxaanu ansixinay laba xeer baynu ansixinay kalfadhigii dhoweyto xeerkii xeerka ka hortaga maydhaanka lacagta waynu ansixinay 29-kii bishii 7-aad 2019-kii oo madaxweynaha loo gudbiyey iyo wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 29-kii bishii 7-aad 2019-kii oo golaha guurtida loo gudbiyey xeerkaas wuxuu ku maqan yahay golaha guurtida waxaanu kula ansixinay xeerka nidaamka garsoorka oo isagana ku maqan guurtida ku maqan xilalkii aynu mas-uuliyiintii qaran ee la ansixiyey waxaa la ansixiyey cabdirasaaq cali wasiirka wasaaradda cadaaladda waxaa kaloo ansixinay cumar cali cabdilaahi wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaanu ansixinay cabdinaasir cadiid maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ansixinay farxaan aadan haybe guddoomiyaha guddiga shaqaalaha xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan guddiyada golaha xeerarkay gacanta ku hayaan oo guddoomiyuhu dhowr jeer digala hadlay xeerka dakhliga shidaalka guddiga dhaqaalaha haysa xeerka saamaynta iyo soo saarista shidaalka guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah haysa wax ka bedelka xeerka saxaafadda guddiga arrimaha bulshada haysa xeerka ka hortagga argagixisada guddiga arrimaha gudaha haysa wax ka bedelka xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta guddiga arrimaha gudaha haysa wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud guddiga cadaaladda iyo garsoorka haysa xeerka gariiqaanka guudna waxa haysa guddiga cadaaladda garsoorka iyo xuquuqul insaanka xeerarka golaha hor yaalla kuwa yacni golaha imika dhex yaalla weeye loo codaynayo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada codayn buu taagan yahay xeerka macdantuna codayn buu taagan yahay guddiga joogtada waxqabadkii guddiyada guddiga joogtada waxay kulamo iyo xog wareysi la yeelatay mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasaaradda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay kala hadashay cabashooyin iskuullada gaarka loo leeyahay loo soo gudbiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha way la kulantay wasiirka wasaaradda caafimaadkana way la kulmeen guddida dastuurka garsoorka iyo xuquuqul insaanku waxay guddidu kulan howleed u qabatay xeerka gariiqaanka guud xeerkaasay u qabatay kulan howleed guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga waxay safar ugu baxday goobaha dakhliga gobollada dalka iyadoo guddidu isku qaybisay laba qaybood oo kala tegay galbeedka iyo bariga guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah 30-kii bishii July guddiga arrimaha iskaashiga caalamiga iyo qorsheynta ee golaha wakiiladu waxay la yeelatay kulan xog wareysiya wasiir ku-xigeenka markaana ahaa kusimaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta shir guddoonka golaha wakiilada oo CCTV kamera kala wareegay UNDP wufuudda dalka timi ee shir guddoonku la kulmay July 18-kii 2019-kii shir guddoonka golaha wakiilada ayaa kulan la yeeshay wafdi qaramada midoobay ka socday oo kuurgalaya xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka kulanka labageysoodka ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane baashe maxamed faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka axmed yaasiin sheekh cali wafdigana ujeedadiisu ahayd xuquuqul insaanka dalka iyo xeerarka khuseeya golahu gacanta ku hayo iyo sidii loo dardargelin lahaa waxayna ka hadleen xeerka saxaafadda kufsiga iyo xeerarka booliiska
shugudoonka golaha wakiilada kun la yeeshay wafdiga hoggaaminaya safiirka EU-da u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Nicholas. Safarada dibadda wafdi golaha ka tirsan ayaa waxay u bixeen dalka Uganda arrintaasoo warbixinteeda oo dhammaystiran guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu uu la siin doono warbixintiina la ydiin qaybin doono. Wabillaahi tawfiiq, warbixintaas saas ayay inoogu dhammaatay. Waa salaamayaa. Sidaa ula socoteen guddiga arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu ayaa bisha 12-keedii August u baxay Uganda si ay uga qayb galaan shir lagu casuumay oo ahaa baarlamaanada barwaaqo-soronka ururka baarlamaanada wadamada barwaaqo-soronka. Shirkaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo ka mid ahaa ururada waaweyn ee la isku yimaado adduunka, kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa oo ay ka soo qayb galeen xubno baarlamaan oo ka badan 1,500 ilaa iyo 1,000 macashaqaalaha marka lagu daro ispiikarada iyo marka lagu daro kalaarakska meeshaa joogay iyo shaqaalaha baarlamaanka marka lagu daro ilaa 1,000 qof ayay gaadhayeen. Wuxuu ahaa General Assembly ururka barwaaqo-soronka baarlamaanadu ay lahaayeen ayuu ahaa kuwa ugu waaweyn ee halka ka dhaca. Ururkaasi waxa weeye runtii waa urur taariikh dheer leh, waxaa ku midoobay ilaa iyo 33 dal oo adduunyada ka tirsan, baarlamaanadooda ayaa isugu yimaada iyo teritoriyo fara badan, dhulal fara badan oo aan Jazaair Ingiriisku gubaysan jiray oo fara badan baa iyaguna ka mid ah oo qaarkood shariya afarta kure ay ku nool yihiin. Runtii ururkaasi waa urur muhiim ah. Waxaa uga qayb galay guddiga arrimaha dibadda iyo wafdiga golaha wakiilada ka socday observer ahaan ayuu uga qayb galay. Waxaa ku casumay guddoomiyaha baarlamaanka ee speakerka baarlamaanka Uganda oo shirka martigelinayay. Runtii markaan soo koobo, shirkaas wuxuu ahaa mid fursad weyn u siiyey guddidii halkaa maraysay inay la kulmaan dad badan oo madax oo dalal madax ka ah, dad badan oo dilbedelkeeley hogaamiyaal ah dalal kale oo kuwa aynu jaarkanahay ka mid yihiin oo kuwa Ingiriiska gumaysan jiray ka mid yihiin ayay la kulmeen si ay qadiyadda ugala hadlaan Soomaaliland ayay la kulmeen oo ay la shireen. Waxaa ka mid ahaa dadka ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda ayaa ka mid ahaa. Runtii wasiirkaasi oo ka mid ahaa dadkii ogolaaday inay uu ka soo qayb galo guddiga arrimaha dibadda wafdiga ka socday golaha wakiilada raggii ogolaad ka mid ahaa ninka ayaa la kulanay. Runtii waxaanu kala hadalnay arrimaha iyo taariikhda Soomaaliland lahayd ayaanu kala hadalnay oonu fahamsiinay iyo sida ay wax kala ahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya inay isku darsadeen, inay hadeelbigayo miirkooda iyo maankooda qabay inay isku darsadeen ayaanu sheegnay. Waxaanu u sheegnay kale Soomaalida taariikhda adduunyada ku lahayd ee la sheegi jiray inay Soomaaliland ahayd ee dagaaladii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba ka qayb gashay. Waxaanu sheegnay in in guutooyinkii dagaalkii labaad ee adduunka qayb galay loo jiray Kings African Rifle-ka inaynu wada ahaan jiray dalka Uganda oo aynu Burma iyo haddii libada meelo badan ka wada dagaalanay ayaanu sheegnay.
runtii ninkaasi aad iyo aad buu arrinkaa u soo dhaweeyey waxyaabihii specifically oo ogolaaday waxaa ka mid ahaa in xafiiskii Soomaaliland ku lahaan lahayd dalka Uganda in loo furo ayuu ogolaaday waxaan u sheegnay in caruur badan oo wax ka barata halka maxaa ku dhahay Uganda iyo jaamacadaha Uganda ku jirta inay ka yimaadeen haddii libadii leeyahay ay ka yimaadeen Soomaaliland oo ay doonayaan maxaa ku dhahay in loo fudeeyo imaashaha iyo fiisooyinka halka ay ku imanayaan ay waxa kaloo aan u sheegnay in community faraweyn fara badan oo taariikh ku leh dalka inay maxaa ku dhahay oo Soomaaliland ka yimi inay joogaan dalka oo ay ka shaqeystaan oo haddii libadii leeyahay ka mid ahayd inanta aamine xirsi mooge looranayay ee baayic musariga ah ee maxaa ku dhahay oo markaa nala socoto oo dadkii u suurtageliyey inay timaado runtii inanta aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sidii hawshii ay ka soo maxaa ku dhahay halkii ay hawsha kaga jirtay iyo gacantii ay ka geysatay waftiga maxaa ku dhahay meesha marayay iyo hawlo fara badan oo kale oo Soomaaliland leedahay runtii siday ugu dadaalaysay inanta anigoo magaca golaha wakiilada ku hadlaya iyo magaca ummadda reer Soomaaliland iyo ka dowladdaba anigoo ku hadlaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee ay waftiga u soo dhaweysay ay u soo qabanqaabisay ay u suurtagelisay inay la kulmaan dad badan oo maxaan ku dhahay dad badan oo madaxa oo maxaan ku dhahay East Africa ka tirsan amaba dadkii halkaa yimiyaha waxaanu halkaa la kulannay speakerka asaguna maxaan ku dhahay Uganda ee in Rebecca Kataka la yiraahdo oo maxaan ku dhahay madax sare ah oo barti gelisay shirka oo haddii labadkii leeyahay awood weyna kula dalka runtii aad iyo aad bay kalgacal iyo laab u haysay dalka maxaa ku dhahay dadka ka socday Soomaaliland xiriir badan oo maxaa ku dhahay mustaqbalkaana waa laga soo sameeyay halkan aan dulinina ka sheego haddii labadkii leeyahay arrinkaasi arrin la aqbalay ayuu ahaa oo maxaa ku dhahay aadna loo soo dhaweeyay oo waxa kaloo la kulanay wufud fara badan oo halkan aan doonayo inaan ka sheego oo muhiim ah oo dowladda aan uga warranay shalay in maxaa ku dhahay guddoomiyaha dalkana aan uga warranay aan halkan ka sheegnay ma doonayo halkan inaan microphone wax badan ka sheego runtii arrinkaasi arrin mustaqbal leh oo la birsii garayn doono ayuu noqon doonaa oo la dabageli doono oo laga madhi dhalo doono ayuu noqonayaa guddoodu waxay leedahay oo ay soo jeedinaysaa in dariiqii ay haysay ee ay ku doonaysay ixtiraafka Soomaaliland 82-kii sare ee naga dambeeyay inay dib ugu noqoto oo ay khaldan tahay oo qardajeec u ahaa oo haddii la bedelay markhaati far badan ay leedahay taa waa soo taa ugu duway soo jeedinaysaa in dib loogu noqdo oo la qabto shirka wada tashi ah oo halka loo marayo road map-ka guddidu ixtiraafka Soomaaliland loo marayo ilaa maxaa ku dhahay in shirka la qabtay ay soo jeedinaysaa waxay soo jeedinaysaa golaha wakiilada in ixtiraafka arrinkiisa wax laga siiyo oo haddii labadkii leeyahay golaha wakiilada in ixtiraafka iyo doorashkiisa iyo kor u qaadidda magaca maxaa ku dhahay Soomaaliland in wax laga siiyo golaha wakiilada oo haddii labadkii leeyahay loo sameeyo awoodo iyo kharash ay ku maxaa ku dhahay arrinka golaan adigu waxyaabo kale oo specific ah oo haddii labadkii leeyahay halkan aan doonaynaa ka sheego oo tala bixinaya halka ku jira akhriya waxaan u maleynayaa in loo qaybiyay soomaa in loo qaybiyay in loo qaybiyay ya ida may de baya akhriya waa la siiyay akhriya may waxaan u sheegayaa dhageys halka doori ma yeyna ka sheegay gudoomiye madaxda ay khuseysaari kariya loo sheegi doonaa
والسلام عليكم وحي سؤالي ويدين إنسان ديار بارو هاي ودمي أعوذ بالله.